مدن قدوميه دود كسابسن شرعيه قحوتيه iyo magangaliyo doonka ee wasaaradda arrimaha soo gudbisay waxaan rabaa bis inaan too senior ku sameeyo point folder aan qaatay waxaan jeclaan lahaa sideedaba xasuusintu waxba ma dhibtee goluhu wuxuu leeyahay xeer hoosaad waa daabacan yahay qofkii rabana wuxuu ka qaadan karaa maamulka golaha waxaa ku jira cutubkiisa sideedaad waxa la yiraahdo hindis sharciyeedka markii hindis sharciyeed la soo gudbiyo waa inaa maskaxdaada ku haysaa xeroosaadka xeroosaadka cutubka sideedaad qodobkiisa afartan iyo sideedaad faqradiisa afraad intaas markaad iskor saarto akhrinta koowaad ee hindisi sharciyeedka laga hor akhrinayo golaha dooda waa in ay ku koobnaataa mabaadi'da guud iyo ujeedada hindisi sharciyeedka mabaadi'da guud iyo ujeedada hindisi sharciyeedka dhinaca soo jeediyaha hindisi sharciyeedka waxaa loo ogolaanayaa inuu bixiyo faahfaahin dheeraad ah oo qeexaysa qodobada hindisi sharciyeedka si waafaqsan qodobka labaad iyo saddexaad iyo dastuurka wax ka bedel lama samayn karo akhrinta koowaad sideedaba dooda akhrinta labaad iyo dooda akhrinta saddexaad ee xildhibaanada golaha shacabka waxaa ay khusaysaa wax ka bedelka sharciga yay khusaysaa waxaan rabaa intaas marka inaan ku daro qofka xildhibaanka ah haddii ay ku soo dhacdo afkaar hadda xildhibaanka iga horreeyo kale soo jeedin waxa la yidhaha muushinaa jira haddaad rabto in haybsoocad muushin laga sameeyo soo qor soo jeedi laakiin waxaan islahayn ha isku darin dadka soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego inteena badan qaxootiga iyo duruufaha sida wasiirka arrimaha gudaha ku dhawaajiyay waa soo marnay waddankana hadda qaxootiyaaba ku nool horta annagaan hadda harse weynay yaa naloo soo hoyday horta afartan kun oo qaxootiyaa joogta u sheegay wasiirka arrimaha gudaha boqol iyo afartan miyuu yiri mase afartan kun afartan kun buu yiri afartan kun baaba hadda joogta ma iska daynaa sabahlalan ha iska ahaadaane mase sharci baa loo sameeyaa wasiirku intuu sheegay ilmaadi reer waa in sharci loo sameeyay horta marka waxaa la rabaa wixii ooba yaagana waaba taagan yahay dadku waaba joogaane nina hadda kor wuxuu yiri alin soomaaliya gacmo shisheeyaa ku jira waxaad ka sheegi wer gacmo shisheeya lugoodiyaaba joogeen waaba taataagan yahay agoo buud watee qaxootiga horta waa joogaane qaxootigiisaan la yeelin kan number labo qof walba oo soomaaliya waa qaxay kanadau jiraa ameerikau jiraa intuu jiraa dad walaalaheenu aan noo soo qaxay oo duruufu noo keentay wuxuu ku leeyay maxay naga soo dooneen oo adiga maxaa ameerika ka doontay adduunka daafihiisa qof soomaaliya qaxootiga meelaad ugu tegeen lama arko in suuriyadda aan iska dayno waa khalad qaxootiga ha la soo dhaweeyo sharciga ha loo ansixiyo miisaaniyadda haddaan annaga awoodno aan bixinno haddaanna awoodinna wasiirku wuxuu noo sheegay ada iyo dad baaba la daba taagan khayru maanic ha noqonin ilmaada reebo dadkii hadda waaba joogaane waa maasintiin intaasaan aan rabay inaan ka jeedi